qodo badan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararka laanta afka soomaaliga ee kanaalka luuqadaha anigoo cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa aniga iyo dhammaanba asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta warkanna waxaan idin leenahay la socod wanaagsan ra-iisul wasaare dr abiy axmed ra-iisul wasaaraha dalkani etoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed iyo weliba ururada bulshada waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in haddii xisbiga barwaaqo uu ku guulaysto doorashada lixaad ee heer qaran uu ka qaybgelin doono siyaasadda qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed maxamed maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya ururka qaybaha rayidka ee etoobiya ayaa munaasabad mahadnaq ah iyo weliba casho sharaf ah uu qabtay xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee ka qayb qaatay doorashadii lixaad ee dalka ka qabsoomtay si nabadgelya oo dimuqraadiyada dalka u qabsoomi lahayd oo lagu qabtay hoteelka sharcatan ee ku yaalla magaaladani addis ababa waxaana munaasabaddaas sidoo kale kasoo qayb galay culimaa diinta odayaal dhaqameedka kala duwan iyo ciddii marti sharafta ku ahayd ee lagu casuumay waxaa sidoo kale munaasabaddaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga etoobiya abiy axmed oo halkaasina hadalka soo jeediyey የኢትዮጵያ ህዝብ ሳልመርጥ አልመለስም ብሎ ከሚድናይት በኋላ ተሰልፎ ያደረገውን ውሳኔ እና ሪፍረንደም ሻዕብካ ኢትዮጵያ ለገ ቢላቦ ሰቅበድኪ አማ 12ኪ 6ዲ ሳዕ ሀቤኒሞ ሀቤኒመዲ አየይ ሰፍካ ዳዴር ቢላቤን ኢነይ ኡገላን ማልንተ ዑድብሕንተ ዶረሸዳ አሪንታሲ ወ አሪን ሲወይን ሎገ መሐድ ዕልነዮ ሻዕብዌናሀ ደልከ ኢትዮጵያ አሪንታሲነ ወሐይ ሞጅነሳ ኢነ ሻዕብኩ ዲሞቅራዲያዳ አይ ውቸቸበኝህን ኦ ኢስለመርካሲነ ሕስቢ ሲያስቴት ኦ ከስታ አይ ከሆረያን ዋሓናው ትልማመይ ኢን ኡ ሕስቢገ ሲያስቴት ኤ አንከሶ ቼዶ anigoo xitaa aanay xilligaasi aanay joogin markii ay shacabku safafka dhaadheer ay gelayeen xisbiyada kale balse waxba kama sheegi karayo xisbigan ka soo jeeda laakiin cidna kamay joogin dhinaca kale ra-iisul wasaaraha abiy axmed ayaa waxa uu tilmaamay sidoo kale in uu markastaba diyaar u yahay in natiijada ka soo baxda guddiga qaran ee doorashooyinka uu ku qanacsan yahay mar kastaba waxaana uu ku ballan qaaday in haddii uu guulaysto xisbiga barwaaqadu uu laga bilaabo heerka hoose ilaa heerka ugu sarreeya uu kaga qayb gelin doono xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee u tartamay doorashada sidii ay doorkooda hadba sida ay awooddoodu tahay iyo codkoodu sida uu yahay ay uga qayb qaadan doonaan aqoonyahanna ku xeel dheer dhinacyada kala duwan ee sharciyada oo la hadlay e t v ayaa waxa ay sheegeen in xabad joojinta halka dhinaca dowladda federaalku ay ka hirgelisay deegaankaasi tigray ay tahay mid ku habboon guud ahaanba amniga iyo weliba badqabka muwaadiniinta sidoo kalena ay tahay mid ku habboon sharciyada kala duwan ee amni maxamed maxamuud ayaa mar kale warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobaya sideed bilood ayaa laga joogaa muddadii tallaabada ay dowladdu ku qaaday kooxda argagixisada dhaqdhaqaaqii ay ka waday ee islamarkaasina ay ku doonaysa inay dalka ku burburiso ee sarreynta sharciga lagu xaqiijinayay ee deegaankaasi tigray laga dhaqaaqay arrintaasi waxay ahayd mid guul weyn laga soo hoyay muddo gaaban gudaheedna gacanta lagu dhigay saldhigyada kala duwan ee ay ku dhuumalaysanayeen kooxda argagixisada ah waxaa haddaba e t v waraysi uu siiyey dor masai hagos oo ah sharciyaqaan islamarkaasina arrimaha ciidanka ku xeel dheer ayaa waraysiga uu siiyey waxa uu ku sheegay in tallaabada dowladda etoobiya ay ku dhaqaaqday ee ah in ciidankeeda ay ka soo saarto oo islamarkaasina xabad joojinna ay samayso ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee dowladda etoobiya ay ku dhaqaaqday arrintaasina waxay tilmaamaysaa oo lagaga badbaadinayaa dowladda etoobiya khasaarihii badnaa iyo weliba qarashkii badnaa ee ka gelayay howlgalka lagula dagaalamayo maadaama ay kooxdaasi ay islamarkaasina shacabka dhexdiisa ku dhex dhuumanayaan waa dagaal muddo dheer qaadanaya dhibaato weynna geysanaya ciidan badanna ay ku dhammaan karayaan sidaasi darteed dowladdu qorshaha ay ku dhaqaaqday ee ah xabad joojinta iyo weliba in laga joogsado oo laga soo baxo lagala soo baxo ciidanka ay tahay mid wax weyn ka bedelaysa oo ay tilmaamayso arrintaasina in ay dowladdu hadba xaaladda ay ku tallaabsanayaan ay kala socoto marka gargaarada kala duwan ee hay-adaha deeqbixiyaasha iyo weliba gargaarka kala duwan la gaarsiinayana in baaritaano kala duwan lagu samaynayo iyadoo sheedda lagala soconayo dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ay ku dhaqaaqayaan haddii ay isku dayaan inay falal fool xun ay isku dayaan inay ku sameeyaan dalka etoobiya ama ay tallaabo xun ay ku dhaqaaqaan inay dowladdu ay tallaabo ay ku qaadayso waa ay u bannaan tahay balse arrintani ay ku dhaqaaqday dowladdu ee ah in la joojiyo xabadda oo ciidankana laga soo saaro ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee dowladda etoobiya ay qaadatay xisbiga dimuqraadiga deegaankaasi tigray ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee t b l f ay dilal kala duwan u geysanayso meelo ka mid a shacabka rayidka ee ku dhaqan deegaankaasi tigray
محمد محمود ayaa warbixin murtana ku saabsan marka la ino soo koobaya xisbiga dimuqraadiga Tigray ee TDP ayaa sheegay in isuu weyn soo dhaweynayo xisbigu go'aanka dawladdu ay ku qaadatay xabad joojinta arintaasina ay tahay mid waqti siinaysa dawladdu inay ka fiirsato waxyaabaha ay qaban lahayd iyo hawlaha ku wajahan inay qabato dawladdu xilliyada soo socda haddaba madaxa xiriirka dadweynaha ee xisbiga dimuqraadiga Tigray TDP Mulu Burhan Haile oo ETV u ramay ayaa sheegay in si weyn ay u soo dhaweynayaan go'aanka dawladdu ay ku dhaqaaqday ee ah in xabad joojinta dhinaca laga sameeyo arintaasina ay tahay mid waqti badan siinaysa dawladdu inay ka fiirsato go'aanada kala duwan iyo go'aanada soo socda ee ka qaadan doonto iyo waliba sidii loo xalin lahaa waxna loo qaban lahaa arinta iyo waliba dhibaatooyinka jira iyo waliba shacabku sidii ay uga fiirsan lahaayeen tacadiyada dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxda argagixisadu iyo waliba xasuuqa ay u geysanayaan inaanay waxtarna u lahayn ay ku fahmayaan waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in ay dawladdu ay dadaal weyn u gasho sidii ay shacabka deegaankaasi Tigray ay u noqon lahayn shacab iskood isugu filaada oo isla markaasina ka soo jeesta mowqifka go'aanka iyo waliba tallaabooyinka kala duwan ee kooxda argagixisadu ay ku socoto kadib markii ay xabad joojintu u dhawaaqayna waxay bilaabeen inay kooxda argagixisadu ay shacabka cadaadis ay saaraan oo ay dhibaatooyin kala duwan ay saaraan oo ay xasuuqaan arintaasina waxaa keenaysa maadaama shacabku ay codsi ka dalbanayaan codsigaasina maadaama aanay ka jawaabi karaynin kooxda argagixisadu waxay bilowday in ay disho ciddii wax weydiisana in ay khaarijiso ያለው አማራጭ ያው በመግደል ነው ጥያቄ ያነሳ መግደል ነው ስለዚህ ጥያቄ ያነሳ ስትገድልሞ ሌላው ጥያቄ እንዳያነሳ ዑትስጋ ሸዓብካ ከመጨዋቢ ከረያን እዲ ወህ ወይዲሰና ወይዲለያን marka waxa looga baahan yahay in ay shacabweynaha deegaanka Tigray ay iska shadaan oo ay dhahdaan idinma doonayno oo si wada jir ah ay uga tagaan qorshaha ay kooxda argagixisada ee TPLF ay maleegayso ee dumaalaysiga ku jira shacabka dhexdiisana ku dhex nool sidii ay ugu dagaalami lahaayeen waxaana sidoo kale ugu baaqay madaxa xiriirka dadweynaha ee xisbiga dimuqraadiga Tigray mudane Mulu Burhan sidoo kale inay shacabku ay si weyn ula dhaqmaan oo si weyn ay u soo dhaweeyaan ardayda wax ka baranaysa jaamacadaha kala duwan ee ku yaala deegaankaasi Tigray ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay yihiin kuwa mar walba u taagan badbaadinta amniga iyo waliba guud ahaanba ka ilaalinta shacabka dhibaato walba oo ka timaada gudaha iyo waliba dibadda maxamed maxamuud ayaa mar kale warbixin umurtan ku saabsan inuu soo koobaya militariga Itoobiya waa ciidan militari oo ku dhisan kalgacaylka uu leeyahay dalkiisa iyo waliba sidii sumcadda dalkiisa iyo sharaftiisa kor ugu qaadi lahaa had iyo habeenna uu dadaal weyn ugu jiro sidii uu ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada had dalkiisa Itoobiya oo ah dal aan wali cadaadisku aanu saameyn u geysanin dalal shisheeye ay isku dayeen marar kala duwan in xilliyadii hore halgamayaashii abayaashii hore ee dalkani Itoobiya ay isla markaasina ay u dagaalameen sidii ay xorriyadda dalka Itoobiya ay u ilaali lahaayeen si la mid ana ciidanka gaashaandhiguna iminka uu wado dadaal weyn oo isla markaasina uu sharafta iyo sumcadda dalka Itoobiya u ku ilaalinayo waxaa sidoo kale aan meesha ka maqneyn ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya inay yihiin ciidan had iyo habeen u taagan sidii ay dalkooda iyo sharafta dalkooda u ilaali lahaayeen hawlgalkaasi kasoko waxay sidoo kale ay ka qayb qaataan howlaha nabadsugidda iyo waliba amniga iyo nabadgelyada dalalka dariska ah sidii loo xaqiijin lahaa hawlgallada kala duwan ee kasoo qabteen dalka Soomaaliya dalka Koonfurta Suudaan iyo waliba dalalka kale ee dariska la ah hawlgallo ballaadhan ayay kasoo qabteen sidii amniga iyo nabadgelyada iyagoo ah ciidamada nabadsugidda ka qayb qaadanaya dowladda Itoobiya ciidankeeda gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya hawlaha kala duwan ee ay qabtaan waa kuwo aan halkan lagu soo koobi karaynin sidoo kale tallaabadii lagu qaaday kooxda argagixisada ah ee TPLF markii ay weerarka ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ee waqooyiga Itoobiya guul weyn ayay muddo toddobaad gudaheed ayay gacanta ku dhigeen maqale iyo waliba meelihii saldhigyada u ahaa kooxdaasi argagixisada ah tallaabooyinka noocaasi ah waa marka gurmadka degdeg ah looga baxdo ciidanka gaashaandhigu si degdeg ah ay tallaabooyinka ay ugu qaadaan cid kasta oo isku deysa inay dalkooda arqaladeyso ama ay xumaan u horseedo Lo
دكتور سلاشي بقاله دكتور انجينير سلاشي بقاله وزير كوزارة دا وراب كبيه يولي بطمرت جمهورية ديمقراطية فدرال كيتوبيا أي وحاو شاقي إن اسمها مشروع بي حرينكا دي بعرشادة دالكن يتوبيا اي عباي وكسو عدو قرشيه سا إن لغسو قبقبيو وقتكي يوليبا مددي لواسي إن لسو قبقبيو اسمها مشروعا دكتور انجينير سلاشي بقالة وزيركا وزارة دا وراب كامعدان تايا تمرتا دالكن يتوبيا حبناها بورديغا وزارة دا يوليبا حبناها وكالة دا قوة دا كورنطة دا دالكن يتوبيا ايا شالي وحا اي بوغدين قوبتا وكسو عدد اسمها ومشروع بي حرين كوين ادب عرشادة دالكن يتوبيا ايا باي وحانا قدا هامبا مسولكن يوليبا وفتيغي لسو عدد اي مهد نقبال لارن اسو جيديين kumanaanka kuna shaqaalaha ayagu had iyo habeen ba ku hawlan dhismaha ama hirgelinta mashruucan qaybaha kala duwan ee la taliyaasha injineerada iyo waliba hawlwadeenada kala duwan ee ku hawlan dhismaha mashruucan weyn wasiirada wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Lia Tadasa ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaan ba wasaaradu ay bilowday ka qaybgalka hawlaha tabaruca xilligan xagaaga ama xilli roobaadkan ee la caawinayo qaybaha kala duwan ee bulshada danyarta Dr. Lia Tadasa iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka mid ah wasaaradda ayaa waxa ay guriyaha u dayactirayaan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafada Lideta ee magaalada Addis Ababa wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa waxa ay dayactiraysaa ilaa 15 guri oo ah guliyaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ee ku nool xaafada Lideta wasaaradda ayaa waxa ay xilligan ama waqti roobaadkan ay qorsheysay inay kaalin lixaad ka qaadato tabarucaadka iyo hawlaha tabarucaadka iyo waliba taageerada kala duwan ee loo fidinayo qaybaha kala duwan ee bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa haatan magaalada Jigjiga shalay waxa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan ay soo agaasimeen ururka ONALIF kaas oo lagu magac daray ama lagu daafurayay sanduuqa gudahaanba lagu taageerayo dadkii tacadiyada loo geystay ee deegaanka Soomaalida 30 sano ee la soo dhaafay munaasabadan oo ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu sarsareeyso wax garadka uqaasha iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah dadkii tacadiyada loo geystay ayaa horantiiba waxa ka hadlay dadkii tacadiyada loo geystay qaar ka mid ah hadalladoodina waxa ka mid ah sida tan iyo hadaan ka taabto dhibaatooyinkii ka dhacay Jeelabadeen waxa weeye kolay dadku waxa dhahay ka arkay wax dhaga ka maqlay buu leeyahay anigu intii Jeelabadeen dhex joogtay macnaa xogogaalka waahay maidkii bacaha lagu gurahayay ee aroortii markana lagu soo kalaalaha saaka imisa jawaan baa taala ee jawaanaha bacda oo duuban oo sida raashinka gaariyaasha iska rogooyinka dabada loo gelinayay siiba ragga u badnaa gabdhuhu hadda iyagu waxay ahaayeen waxa u dheeraa dilka iyo dhimashada waxyaabo fara badan oo kale kufsiga qaawinta ceebaynta kale yaa u dheeray waxaan u soo joogay 80 jir dumara oo la qaawiyey oo calaladii laga furay oo la jir dilay oo jirkii madaxeedu meel madow u salaayno koofiyadaha maanta madaxeedu ku jira madaxeedu weeg yahay calaladii laga dhameeyey sidii loo jirtay wiil yar oo 20 jir oo dareys qaba oo dhaxda ka xidhan suu garaacayo garaacayo horta dadaba ID ka sii deys 80 jir bay ahay calaladii waa laga dhameeyey markii dambana bulaacad iyo xaar baa dusheeda lagu shubay waa dhacdooyinka ay ka mid ahayd laakiin dadayinku wax qalbi iyo af lagu soo koobi kara ma ahayn wax fara badan bay ahaayeen annaga dhibaatada naga soo gaadhay inaad cid walba way ka dheergsan tahay cid walbana way og tahay maalin walbana kolley waanu ka hadlaayo waan sheegaa mar walba inaan ku noqnoqdona kolley hadda waxba ma soo kordhinayso laakiin dhibaatooyinkii Jeelabadeen wiilasha de kolley waxaanu u soo joogay nin la dhihi jiray casaayo oo maalin intuu hadlay oo la qabsaday afarta adinba laga jabiyey toddoba bilood markaanu weynay
anno aragnay maalinkii dambe asagoo adimada ka jaban oo lagu wado balshan dadka lagu qaado markuu dhinto meel aanu ku aragnay bidaansiisa marka waxa weeye hebel iyo hebel lama dhigi karo dhibaato aad u fara badan baa ka dhacday jildil kufsi qaawin silac iyo adyaan dar haday jirtay horta ilaahaygi ummadii saas hayna dhaafiyay baan waxa hadnaqaynaa kun iyo kow jeer dadkuna waxaa fiican qofku inuu dhibaatada horta soo martay xasuusan yahay yaa fiican dadku dhibaatada ku dhacday inuu xasuusan yahay baa fiican dhibaatadii nagu dhacday ee aan soo maray ee ilaahay naga soo gudbiyey weli dadka qaar baa sii raadinaya oyna u muuqanin marka waxaan leenahay horta kuwa ilaahay soo hanuuniyo yaanu leenahay madaxweyne intuu dadkiisa soo dhex fadhiista dhaha war dadkeenna saynu wax ugu qabannaa war shacabka saynu ugu gargaarnaa war masaakiinta saynu ugu gargaarnaa mustafa kahor weli mayna arag haddana wuxun baa laga sheegayaa mar walba hadda shirka aynu maanta ku jirno ee dowladdii iyo shacabkii iyo ururkii loo dhan yahay waxaa laga yaabaa inuu dood si kale u arkaa laga yaabaa waxaan leeyahay dadka inta hanuunsanna allah noo soo hagaajiyo inta aan hanuunsanayna allah noo soo hanuuniyo madaxweynihii aan qabyaalo lahayn een qolo lahayn een qoys lahayn een nafjeclaysi lahayn weeyaan hadduu wax la qabsado helo middaas waa middaas midda kale agoonta iyo dadka masaakiinta iyo jajabka iyo dadka dhibaataysan shirka wax loogu ururinhayo aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa intii soo abaabushay iyo intii ka qayb qaadatana ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo annaguna waan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay waanu jecelnahay aad baan u soo madaxweyne mustafa maxamuud cumar madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu warbixin dheeri ka bixiyey taariikhda dheer ee tacadiyada loo geysan jirtay shacabka deegaanka soomaalida hadalladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa sida tan taariikhda tacadiga deegaankeennu ma aha mid shalay bilaabatay waa mid wejiyo kala duwan lahayd nidaamyo kala duwan ay sameynayeen ilaa iyo kuwii midlikh ilaa kuwii xayle salaase ilaa kuwii mingistu ilaa kuwii malla zinaawi ilaa kuwii ka dambeeyey kuwo si isdaba jooga shacabkan u haystay inay yihiin waxaan u malaynayaa waa mid laga dheregsan yahay tacadiyadii iyo noocyada ahaayeen nidaam waliba nooc tacadi oo isaga u gaara ayuu wati laakiin jiilka maanta jooga ee halkan nahor fadhiya tacadiyada ay iyagu mukhaatiga ka ahaayeen ay ogaayeen wuxuu ahaa tacadiyadii ama xilligii dergiga ee mingista xeelembaran socday ama xilligii ka dambeeyey xukuumaddii ay hogaaminaysay tblf uu sameeyey weeyaan sidaad la socotaan 1991 waxaa ka dhacay etoobiya isbeddel kooxdii tblf oo markaa ballan qaadaysay in xuquuqaha qowmiyadaha ay ilaalinayso ay talada kula wareegtay innaga waxay nagu qaadatay 3 sano inay noo caddaato inayna u socon inay xuquuq xorriyad iyo xuquuq qowmiyad inayna siin 1994 markii laga qancay in waxay u socdaani uun ahayn in ay xuquuq iyo ismaamul siiyaan qowmiyadihii sidii ay sheeganayeen balse wixii ay ka hadlayeen ee dastuurka ay qoranayeen uu ka ahaa afgabaadsi iyo inta ay adkaanayaan ee awood iyo dhaqaale helayaan in dadku kaga sii jeedo soomaalidu maadaama inagu waxba aynaan sugin oon san lahayn kolkiiba inagu waynu ku bilownay oo waynu isku bilownay oo markiiba waynu isfahnay inayna u socon iyaguna inay xuquuq iyo bixiyaan ismaamul inana waan fahnay intaan qoomiyadii kala kicinba soomaalida bilowdayba kacdoonkii waayo waxaa loo diiday inay maamulkeedu madax banaanaato halkaa waxaa ka yimid isku dhac waxaan maanta iyagu ay sameynayeen ee ahaa annaga ismaamulaydan baa waagaana la weydiistay wax gaaray ma jirin isku dhacaas iyo iskuhormaadkaasi wuxuu keenay xilli dheer in deegaanka uu ku jiro qalalaase amni oo dagaal ka socdaan dagaaladaas socdeenna waxay keeneen tacadiyo ballaaran oo kooxdii tblf ay kula kacday maaha oo keliya ururadii la dagaalamay shacabkii ay u asteynaysay inay ururada taageerayaan ama ay haybteeda leeyihiin inay bartilmaamaysato ayaa dhacday taariikhdana sideedii laga rushooga weyn waxaa kaloo ka shaqaysay kala qaybin ballaaran oo shacabka soomaalida oo ilaa hadda ay naga sii muuqata magacyo in loo kala sameeyo ururo in loo kala sameeyo in shacabku isku mashquulo cadow inuu isu arko oo isku meereysto isagu oo dhaqankii noocaas ahaa ilaa iyo hadda uu sii taagan yahay tacadiyadii dhacay markaa waxay ahaayeen barakicin xasuuq kufsi dil habeenkii oo haldoorkii dadka lala baxo dib loo aan loo arag kufsi jeel ogaadeen meeshii la odhan jiray oo sidaad sawirada ka arkiseen yowmalqiyaama aada mooddo oo maalin walba wixii ka dhacay aad og tihiin
وحاسو دباتي شعبكم كلعين شعب انتا سو دباتي كلعين سامين تو كويا لان كرنا عدو البوي كرنا كرتا حالا دلك سو اسبونا دي ان يو ارلكاس انقا ان بهدي لين دباتي ان وحالا قبل كيسا كسو اسبونا دي وحالا ان لغا عرين صدو لغا تشدو بهم ويه والله ويه لكن تلادو تسوق تالو وريغا يسميه هقاميال رقم بان لين هاي هقاميال سياسيات بان لين هاي ورروان لين هاي سي هذا يسن او دد فهم كو سياسي اسكو دو دو يهنتي اسكو يمادان ان لغا وضا حدلو ومحان كاي يلا محان ان لغا ايمان كرا ليدا ويه ان اجن دياك لدح اريو او لغو حلالين يو للي هاي معو هاي وحبايس بدلي اينو كفا يسن ما وحانو قنا هاي ان ما حقرو قادين وابدان oo noloshooda ay ku xirantahay TPLF oo aha ku dambiyada geystay bayso ay arintan Soomaali kaliya kuma aha Ingiriiska markuu India gumeysanay Belgium markuu gumeysanay wadanka la yiraahdo Congo wadana noocaas oo farabadan oo dad gumeysanaya oo dhibaateen ay yimaadaan dad la shaqeyn jiray baa jira oo ka dhashay dadkaas inta badan marka laga tago ama waa la qaadi jiray oo ay tagi jireen raaci jireen kuwaas ay raaci jireen goboladaas ay tagi jireen een amuurka arrijin dhulka marka cidii tibal u xiseysan maqalay tagaysa jijiga waxa kuma laha halka inay ka degaan oo iyagay la baahayn ay la baahla noqaan mooyay inay jijigeynta joogan iyo dhulkii dadkii ay shalay leeynayeen ee walaalood ahaa iyagoo iska dhaadhicinaya qof ajnabi ay ku dilayeen inay maanta si dhex socdaan oo ay hunguri ka raadiyaan ceebayn ugu tahay waxaana taa ceebtaas inay haysato muujinaysa wajiyada ururada mucaaradka ee maanta doorashada ku jira bal u fiirsada wajigooda yey yihiin aan soo diino maxaa la wax shoonaya kolka ay hadlayaan ay leeyihiin anaga ururka mucaaradka ee saxayna xukuumadda markay leeyihiin ashqaasta meesha taagan wajigooda eega kii shalay ururka uu ka tirsanaa soo qaaymay ee soo cararay ee waliba dilalkii qorsheysnaa qaybta ka ahaa kii afayeenka uu ahaa xukuumaddii halkan joogtay dhiyo cabkaayda cabdiilay kii shirarkii dadka lagu ceebeynayay halkan la fadhiyay dilalka ka ahaa ee magac muxuu ahaa intaas oo ku noo dhalinyaraa ee qolkii ay dhinteen kadib nabad baan qaatay intay yiraahdeen kuwaas inay maanta wajiga badbaadada shacabka noqdaan fadeexad iyo cayb ay ku tahay dadka ay hor fadhiya halkan ama urra ahaadaan ama odayaha ahaadaan ama siyaasiin ahaadaan ceeb ay ku tahay waa inay jiraan wajiyo hor socda oo nala xisaabtama oo haddaanu meesha ka tano kursiga lagu wareejiyo oo ummadan u danqanaya laakiin kuwii shacabka dhibaateeyey inay maanta noqdaan kuwa shacabkaanu badbaadin leh arrin runtii fadeexad inagu oo damiirkeena ceeb ku aaweeye arrintan in loo guntado laga hortago waxay yihiin loo sheego layska qabtaan ku baaqilaa waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu weli waxaanu ku guda jirnaa daawadayaal wararka laanta afka soomaaliga ee kanaalka luuqadaha haatanna wararka aan dalka dibaddiisa idinkaga hayno ayaa waxaa ka mid ah jimcihii lasoo dhaafay habeennimadii kooxda argagixisada ee al-shabaab ayaa waxa ay fal argagixisnimo oo qaraxa ka geysatay magaalada muqdisho falkan oo la sheegay in ay